ka dib safar uu ku tagay magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha maamulka ku meelgaarka ee Jubba uu ka warbixiyey shir uu kaga qaybgalay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Madasha wadatashiga Soomaaliland oo warqad u gudbiyey madaxweyne Siinaayo. Ururka Al-Islaaxa magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiye cusub. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka oo kulan ku qaatay magaalada Muqdisho oo si weyn ugu soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkii dhinacyada Soomaalida ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Qodobadaasi oo kuwa kale ay ka mid yihiin xubintii kick-off iyo wararkii Britain ayaad maqli doontaan u diyaar garooba qadar daqiiqadaha kadib oo inoo akhriyo wariye Xabil Abuukar Maxamed. بسم الله الرحمن الرحيم وعن وناكسان دا وضيال كنسو دوا دا ورك عالم كاوان دي كغسو قديو استوديوها رويال تي في مقالبا مقدشو مدحوناها جمهورية دا فدرال كا صوماليا حسن شيخ محمود او شلعي قاري مقالبا مركا احرون تا قبل كا شبالا دا حسيس لمركاس نهال كاسي كولا مكولا قاتي وحقارت كا يوضياشا كودقان ديغان كاسي ايا ديبو قصو لابتي magalada Muqdisho caasimadda dalka isagoona garoonka diyaaradaha caalamiga ah kulan kula qaatay wafdi heer caalami ah warkaasi ay noo faahfaahiyay wariyaha Abdul Qadir Jijile madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa habeenimadii xalay ahayd uu ku hiday magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose halkaas oo maalintii shalay ahayd uu safar dhanka dhulka ku gaaray madaxweynaha Soomaaliya oo maanta markale dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya isla markaasina kasoo degay eelaborka Aadanacada International ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu halkaas ku qaabilay wafdi ka socday dawladda Sweden waxa uuna madaxweynaha warfadiyeenada kula hadlay qaybta nashashada ee eelaborka Aadanacada International isagoona ka hadlay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dawladda Soomaaliya iyo Sweden maanta waxaan soo booqatay wasiirad ka timid dalka Sweden oo aan saaxiibada nahay Sweden waa aad garanaysaan intii Soomaali dowladaantii ka jirtay kaalmada iyo garab istaag ay Soomaali la garab taagnaayeen iyo Soomaali diaspora in Sweden oo ayaguna ahaa hab weyn oo Soomaalida maxuu ahaa gargaar ay ka heshay dowladda Sweden waxay hadda ay ballanqaadyo cusub iyo heshiisyo mid bilateral ah iyo mid multilateral ah oo Soomaaliya ka dowlad ahaan iyo mid Soomaaliya kaalmada loo soo marsiinayo hay'adaha waaweyn ee caalamiga sida Bangiga Adduunka IMF ta African Development Bank UNDP and all ay jiraan maanta marka waxa farxad noo ah inaan soo dhaweyno wada hadal dheer iyo discussion dheer aan qaadanay ayada iyo wasiirada xukuumadda federaalka ku meel gaarka iyo anigaba sida oo kale wasiirad ka socotay dowladda Sweden oo iyaduna dhankeeda kula hadashay warbaahinta goobta ayaa sheegtay in safarkeedu uu yahay in ay wax badan ka ogaato xaaladda dhabta ee ka taagan gudaha Soomaaliya iyadoona madaxweynaha ugu mahadcelisay soo dhaweynteeda. Thank you so much for your interest and thank you so much to President Sheikh Hasan for receiving me today. I am here again to with my own eyes see the progress that Somalia are underway. We know that there are challenges, but also that there are so much of opportunities. And Sweden, as has been said, are happy to partner with the Somali government, but also, of course, with all those aspirational Somali people that are living in Somalia as well as abroad. In our new strategy for our development cooperation the coming years. Dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna warfadiyeenada waxa ugu warbixiyay safar ay ku gaareen isaga iyo madaxweynaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa uuna ka hadlay waxyaalihii uu kala soo kulmay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda iyo ciidamada Amison ay si aad iyo aad u wanaagsan uga howlgaleen deegaankaas isaga ah. Wuxuu madaxweynuhu la kulmay dhammaan qeybaha bulshada ee magaalada Marka iyo gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan. Wuxuu ka dhageystay dadka dareenkoodii iyo waxa la wixii ay tabanayeen hadday ahaan lahayd dhinacyada kala duwan ee nolosha. Wuxuu fadhiyo iyo doodo dheer la galay qeybahaas kala duwan ee bulshada, wuxuuna dhammaantood markii uu dhageystay kadib duruufahooda iyo baahidooda iyo waxa ay tabanayaan dhammaantood ugu warbixiyey dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay damacsan tahay, gaar ahaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadaynta iyo arrimaha
dib u xoreynta deegaanada ka dhiman gobolka iyo arrimaha maamul dhiska oo dhowaan ka bilaaban doono dhammaan gobollada dalka oo dhan maamuladaasi oo ku soo dhismi doona heer degmo heer gobol iyadoo koonsalladii ama golayaashii deegaanka ee gobollada iyo degmooyinka dhammaanba la soo dhisi doono marka runtii safarka wuxuu ahaa safar aada iyo aada u wanaagsan safar aada iyo aada u fiican si nabadqab iyo guulna ku soo dhammaaday aada iyo aada u mahadsantahay cabdulqaadir cabdirasaaq cabdulqaadir jiijile royal t v muqdisho madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud ina waxa uu ka qayb galay munaasabad qalinjibin oo loo sameeyey arday ka qalinjibisay jaamacadda Admas iyadoona ardaydaasi ay noqonayaan dufcaddii shanaad ee ka qalinjibisa jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa warkaasi ay noo faahfaahiyo wariyaha maxamed ibraahim gaabo oo howla shaqo u jooga magaalada Hargeysa ee Soomaaliland munaasabadani qalinjibinta oo ahayd mid aad u ballaaranaya maanta waxaa ka soo qayb galay madaxa sare ee dalka sida madaxweynaha dalkani soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo wasiiro duqa magaalada hargeysa taliyaasha booliiska soomaaliland safiiro ka socday dalka etoobiya madaxda jaamacadda admas aqoon-yahanno waalidiin iyo weliba marti sharaf kale oo aad u fara badan xafladan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay dareenka farxadeed ee ardayda qalinjibisay maanta jaamacadda admas ee magaalada hargeysa waxaana ugu horeyn hadalka jeediyey goobta Ixsaan Cumar Ismaaciil oo ah madaxa jaamacadda Admas wuxuuna hambali u diray ardayda maanta qalinjibisay sidoo kalena waxa uu ugu baaqay ardayda inay ku dadaalaan siday u abuuri lahaayeen shaqo waxaan halkan ka hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjibisay iyo waalidiintii ku soo tabacday sidoo kale macallimiintii soo saartayba waxaan idin leeyahay hambalyo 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 congratulations waxaynu maanta halkan u fadhinaa qalinjibintii hormadii shanaad ee ka qalinjibisa jaamacaddan Admas tiradooduna ay dhan tahay 411 waxaa xusid mudan in ardaydii ka qalinjibisay jaamacadda Admas ay kaalmaha koowaad ka galeen tartamadii loo galay deeqihii waxbarasho ee ay soomaaliland u fidiyeen wadamo kala duwan sida turkiga iyo etoobiya Arthur Muller oo isna wakiil ka ahaa ambaasadorka dalka etoobiya ayaa hambali u diray ardayda maanta qalinjibisay the president of somaliland Ahmed Mohamed Slaniyo Honorable ministers, parents of graduating students and graduate students as well, all other invited guests, ladies and gentlemen, in my capacity as representative of the Consulate General of Ethiopia to Somaliland, I first and foremost wish to express my appreciation and gratitude to the organizers for this congratulation event for inviting us to be present in between you at this very important occasion. I say to all of you, humblio, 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 congratulations. Congratulations. Wasiirka dawladda waxbarashada ee dalka Soomaaliland Axmed Nuur Faahiye oo isna hadalka jeediyey goobta ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey ardayda isagoona ugu baaqay inay ku dadaalaan waxbarashada. Dardaaranka hadaan ku horeeyo maanta dalku iyo waalidiintii waxay soo baray iyo dalka iyo magaalada iyo jaamacaduba abaal bayri ku leeyihiin. Waxa la idinka baahan yahay abaarka ina gudaan micnaheedu ma aha inaad wax siinaysaan waxa weeye wixii ay mareen aabihii iyo hooyadii idin soo gaadhsiiyey halkaasi maanta aad mas-uuliyiin noqoteen inaad u abaal gudaan oo wixii ay ku fekerayeen himiladooda ahayd aad maanta aad ay ku farxaan waxa samaynaysaan
abaalmarin loo siiyey ardayda gashay kaalimaha hore. Gabagabadii munaasabadani aad ku weyneed ayaa madaxweynaha dalkani Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxa uu goob guddoonsiiyey antar oo galay kaalinta koowaad ee jaamacadda Admas, waxaana sidoo kale munaasabadda soo xiray madaxweynaha dalkani Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo. marka ugu horeysa ambalyadaas aad yaa u balaan baa soo jeedinayaa ilaahayna waxa ka baryayaa inuu ka dhigo in dalka iyo dadkaba anfaca ee wax tara caabuqutaan ayaa ilaahay ka baryaya dalkuna kiidi anfaca ee isaguna waxdi tara ee aad tusada heshaa horumarisaan oo wax qabataan idinku oo ah liideriskii iyo hogaamiyaashii mustaqbalka dalka iyo dadkaba ah yaan ilaahay ka baryaya marka ugu horeysa macalimiinta staafka dhalinyarada halka ugu baratay iyo intii ka shaqaysay iyo intii hawsha wax ka qabtay oo dhan waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan soo jeeday. dadku wuxuu tacliinta ku bartaa oo loo gaadhaa oo loo higsanay wax loo barto waa qoonbada u furna, waa waxtar dadka u furna, waa hogaamintii mustaqbalka, waa waxtarkii iyo midhodhalkii iyo maskaxdii fikirka dhalin lahaa dhinac kasta oo horumarinta dalka ku saabsan, hadday tahay farsamo, hadday tahay dhakhtarro, hadday tahay culimo kale, waa kuwii hogaamin lahaa ee dadka horseedi lahaa ayaa ka mid tihi. dowladda Soomaaliland waxay ballan qaadaysaa, ay horena u ballan qaaday kana muuqatay inay dhiirigeliso, iminkana dhiirigelinayso waxbarashada dalka iyo dadka si dhalinyaradoodu u noqdaan qaar dalka iyo dadkaba anfaca oo ka haajira oo aan badda isku tuurin oo aan noqon qaar tuugo iyo dhibaato iyo xumaan dhaqaaqa ee qaar isla qab weyn oo naftooda la qab weyn tahay oo waxtar iyo maskax iyo fikradba ku soo dhaliya kuwa ka horeeya iyo kuwa waaweyn iyo kuwa dowladda waa iyo mid walba ku dhaliya. maskaxdiinaan sugaynaa, ra'yigiinaan sugaynaa, taladiinaan sugaynaa, waxtarkiinaan sugaynaa, hogaamintiinaan sugaynaa, waynu ka baxsina badana insha allahu tacaala. Maxamed Ibrahim Gabo, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa. madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Islaam Axmed Madoobana oo warbaahinta kula hadlayay madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa, isla markaana maamulkiisa iyo dowladdaba ay ku wada saxiixdeen heshiis. haddaba warkaasi aynoo faahfaahiso Faadumo Kiin oo inooga soo waranta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ayaa waxa uu uga hadlay heshiiska ay kula saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamulka Jubba asagoona uu u mahadceliyey igad iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. igad jaar markaa dowladda Itoobiya ay ahayd gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda oo aan isleeyahay wuxuu ka qaatay door aad u muhiim oo shariif ah. juhdigaasoo dhan markii la isu geeyana ay sababtay inay dhacaan heshiisyadii taariikhiga ahaa ee ka dhacay Addis Ababa. waxaa kaloo aada ugu ammaanan xaqiiq ahaan marka laga tago intii wada hadlaysay iyo dowladda Itoobiya oo igad markaas jeer ahaan ka ahayd madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh oo isaga laftiisu aan marna ka bixin khadka, isagoo dardaarankiisu ahaa inaan lagu kala tegi karaynin iyadoon heshiis la gaarin. waa isleeyahay waa wax un baahan taariikh ahaan in loo xuso. waa laga yaabaa dadku inay aada isu weydiinayaan oo laleeyahay sidanaa la yeelay hadda markaan imid waxa aad reer Jubbaland waxay ka hadlayaan ka mid ahayd laankii baa laga tegay iyo madaxweynihii iyo madaxweyne laga tegay oo magac kale loo bixiyo dadka ayna luqad ahaan u garanayn intay duubo. wax badan baa laga hadlayay, laakiin waxaasoo dhan waxaan isleeyahay wax kastoo laga tanaasulay in danta dadka dalka iyo ummadda loo tanaasulo waa shay min diinaya. inaan laan ka tagnay inaan laan ku darra midna macno ma samaynayso. waxa macnaha samaynaya waxay ahayd in wax dadku ay leeyihiin oo la isugu karsoon yahay leedo anagu ase Jubbaland ama Jubba Administration. soo kale madaxweynaha ayaa sheegay in siminaar kor loogu qaadayo ciidamada maamulka Jubba uu ka furmi doono magaalada Kismaayo. intaas ayuu raaciyay madaxweynaha
إن إمنك لو قد بي وحياوي يسكح رحلنا أو هادنا لهيد لدونا ومامل دمستران وعيا قنصان تهي دولة فدرالكا الصوماليا نارا ما انتعي تهي وحفورا حقا ووحف عرسلية يقول بي عي تاريخيا إددك الصوماليا أن وحيوها هيد عرين حرمار لي وايو دادكو دولة اللفتو دادو وايان وشقاك لمينة قبلين وشقاك لأغبه وحيا تشبرا يكسبها معاك كيرالا داد كان ننكستا روتيز وعرين وكسمايا كل دارت مركا هذا فيلم كان سوا ويستا يا زلمة وشيكا انت كل ما هذا روتي دمو ميل كل دارن اسمايا كل صور دوق يا مرق او يو حسوا وشيكا لا يتيو ما انت وحلقا ولا هل دان صوماليين معا قا سيستم كي فدرالكا سين هورمرينا غوبلدا كلا ديمان حجان كا قبانا وحيلتا هلكاسي اسكو جيري ciidan wajiga uu qaadan doona dadweynuhu wajiga qaadan doonaan qoladayaasha dhaqanka arimaha bulshada waxa uu ka hadlay ma aqbali doona fowdo dambo iyo istaraatiijiyad iyo in la sameeyo shirar magaalada ku qabanayna seminaarada bilaabmaya ciidanka waan tababaran u furi doona waa kala habeynayna wax badan oo hadda ka hor aan dejinayna oo lahaan dadka aan soo waxayn iyo waxa hadda ka dambeeya system iyo maamul iyo nidaam baa lagu shaqeyn doonaa hadii la yiraahdo Si kastaba madaxweynaha maamul goboleedka Juba Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Mado oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu soo dhameystiri doono xubnaha muhiimka ah ee ka dhiman maamulka Juba Fadumo Cali Ilmooge Fadumo Keen telefishinka caalamiga ah Royal magaalada Kismaayo In ku dhow 25 ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay si weyn uga soo horjeesteen shirki ku soo gabagabobay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia isla markaasna ay heshiis ku wada saxiixdeen maamulka Ahmed Madobe iyo dawladda Soomaaliya iyadoona xilibanadan ay ka soo jeedaan bilaha digil iyo mirafle warkaasi ay noo faahfaahiyay wariyaha Awes Maxamuud Jilaa tan xiliban oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya siyaasiyiin aqoonyahano iyo waxgarad ka soo jeeda beesha digil iyo mirafle oo maanta kulan ku qaatay magaalada Muqdisho waxay si weyn ugu soo horjeesteen shirki magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ugu soo gabagabobay dhinacyada Soomaalida ee kala ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka ku meelgaarka ee Juba kulankan oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa masuuliyiintii ka hadashay waxay nasiib darro ku tilmaameen go'aamadii ka soo baxay shirkaasi Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe oo ahaa gudoomiyihii baarlamaanka ee dawladda ku meelgaarka ahayd oo madasha ka hadlay ayaa si weyn uga hadlay qodobadii ka soo baxay shirki ka dhacay magaalada Addis Ababa isagoo wax lagu xumaado ku tilmaamay qodobadaasi waa aragtay nimanka argagixisada dalkeena joogto meelahay joogan waxay yiraahdaan anagu nabad aan ka dhignaa meeshan joogno ayay yiraahdaan nabad ma hataas waa meel maaragtay bani aadanka ay ku nool yihiin salaac iyo saxriir goorma lagu dilaya mabadbaadays ay ku nool yihiin marka nabad cadaadis ah oo dadka rabitaankooda iyo xurriyadooda ku jirin oo ama beel ama koox dad qabsanayso dadka kale la baabicinayo soomaalida kale kaasan diidanahay waxaan ogolnahay soomaaliya waxaa la aaminsan yahay ee 10 sano kadib waxay dowlad la'aan li tahay cadaalad darro sid bursi koox gaar ah ay wadato inay Soomaalida maareeyto ay weeyso cadaaladii sanaan inay weeyso waxa noo muuqda heshiiskaas dhanac nabadgelyo oo raageys oo dhab ah ma keeni karo siyaasad dalka ku degi karo oo deegaanada ku degi karana ma keeni karto waxaan halkan ku cadeynaynaa mowqifka xildhibaanada digil iyo mirifle oo ka tarjumaya dareenka bulshooyinka digil iyo mirifle ee la xiriiro heshiiska ujeedada kor ku xusan kaasoo u muuqda mid gacanta u gelinayo xaqa maamulka iyo ayo ka talinta gobollo ka baxsan gobolka Jubada Hoose oo degmooyin ka mid ah ay xoog ku qabsatay jabhada Ras Kamboni oo gacan ka heshay quwado shisheeye Injineer Hassan Maxamed Abuukar oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed gaar ahaan ee ka soo jeeda beesha digil iyo mirafle isla markaana qadka telefoonka ugu qayb galay munaasabadaasi isagoo ku sugan dalka Australia ayaa sidoo kale hadalkiisa ku booriyay dadkii kulankaasi ku sugnaa isagoo nasiib darro ku tilmaamay shirki Addis Ababa waxa ugu muhiimsan oo maanta in hor taagan waxa weeye waa fursad anyada ah waxaan rabnaa in aan mar dalino
muddooyinkii ugu dambeeyey muqdisho wadamada caalamka waxaa ka dhacay shirar looga soo horjeedo natiijadii ka soo baxday shirkii dhinacyada soomaalida ugu soo gabagabooyey magaalada addis ababa ee xarunta dalka ethoobiya aweys maxamuud jilco royal tv muqdisho madasha wada tashiga iyo toosinta soomaaliland waxay warqad qoraal ah u gudbiyeen madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaaya sida uu ku soo waramayo wariyeen inooga soo warama magaalada hargeysa yaxya sheekh ismaaciil madasha wada tashiga iyo toosinta qaranka soomaaliland ayaa maanta war-saxaafadeed uu soo saaray ku caddeeyey mowqifkiisa war-saxaafadeedka ayaa waxa uu dhignaa sida tan madasha wada tashiga iyo toosinta qaranka soomaaliland madasha wada tashiga iyo toosinta qaranka soomaaliland waa madal isu keentay mujaahidiintii s n m aqoonyahano waxgarad siyaasiyiin ganacsato xubno ka mid ah qurbajoogga soomaaliland iyo muwaadiniinta caadiga ah waa madal ay wakiilo ku leeyihiin ururada bulshada ee haweenka dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay ee dhammaan gobollada dalka waa madal ay xubin ku noqoshadeedu u furan tahay qof kasta oo reer soomaaliland ah oo isla waxa aad ku soo biirin kartaa fikir macno leh iyo karti wax dhisaysa madashani ma aha hay-ad siyaasiya mana sheeganaysa haba yaraatee wax awood ama mansab siyaasadeed ah mana aha madal u taagan sallaankii lagu fuuli lahaa siyaasadda war-saxaafadeedkani oo sii dheeraa ayaa waxaa iyadana lagaga hadlay xaaladda dalka uu marayo waxaana yidhaahdeen sida tan aragtida xubnaha hadda ee madashani waa in xaaladda dalku uu marayo halkii ugu naxdinta badnayd 22-kii sane ee taariikhda dalkani iyo in ay xukuumadda hadda jirta ay qayb libaax ku leedahay mas-uuliyadda iyo canaantan xaaladdan foosha xun ee uu dalku marayo inkastoo ay madashani qirsan tahay in madaxweynaha dalkani soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo loo soo doortay si dimuquraadi ah sidaasi awgeed uu sharci ku fadhiya kursiga haddana waxaa muuqata in leegidda iyo gaabiska ku jira howlgudashadiisa oo marka horeba su'aal gelinaysa kartidiisa ku aadan waajibka saaran haddana u sii dheer tahay talada dalka oo uu u maamulayo qaab keligii talisnimo ah war-saxaafadeedkan ayaa macno darro weyn ku tilmaamay tirada wasiirada ee gaadhaya 46-ka sida oo kalena waxa ay sheegeen in la joojiyey la xisaabtankii dowladdani dhanka kale war-saxaafadeedkan ayaa ka hadlay saxaafadda ka halgasha dalkani oo uu sheegay in xorriyaddii saxaafadda la caburiyey ama si qaldan loo adeegsaday war-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku sii lifaaqnaa warqad ku socotay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo ku qorneyd afka ingiriisiga taasi oo odhanaysay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaanu ugu baaqaynaa haddii aanu nahay madasha wada tashiga iyo toosinta qaranka soomaaliland waxaa ku hor yaalla caqabado waaweyn oo dalkani ragaadiyey sidaasi daraaddeed madaxweyne waxa waajibkaa saaran mas-uuliyadda guud ahaan dalkani waa in aad ka soo jawaabtaa 16-kii qodob ee hore aanu kugu soo gudbinay iyo qodobkii 7-aad ee dhowaan ku soo biiray ee ka hadlayay shidaalka allah mahadle yaxye sheekh ismaaciil telefishinka caalamiga ee royal t v magaalada hargeysa wararkaanu ka helayno gobolka sanaa gaar ahaan magaalada ceergaabana waxay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliland inuu halkaasi kaga dhawaaqay in aan lagu isticmaali karin magaalada ceergaabo lacagaha shilinka soomaaliga isagoona sheegay in deegaanadaasi laga isticmaali doono shilinka soomaaliland warkaasi aynoo faahfaahiya wariyaheenna cabdulaahi darwiish oo alaab inooga soo warama magaalada ceergaabo guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliland cabdidirac cabdi oo habeennimada xalay soo gaadhay magaalo madaxda gobolka sanaag ee ceergaabo ayaa kadib kulamo uu la yeeshtay madaxda maamulka iyo degmada iyo weliba xubno ka mid a bulshada reedka xogaystayna ilaa xalayto xubno ka socday baanka dhexe oo iyagu hore ugu sugnaa halkaasi isla markaana kormeeray xarunta baanka ee ceergaabo
waxa saxaafada kula hadlay xarunta maamulka gobolka Sanaag ana waxaanu iimiin sidii aanu u fulin lahayn aan Sanaag in looga mashruuc aanu ugu talagalay iyo aan sidii aanu u fulin lahayn in Soomaaliland shilinka lagu faafiyo Sanaag gimbaarta ka shaqaysana aan u riixi lahayn ugu riixi lahayn meesha ay ka timi qorshaha aanu wadnaana waa taa insha allahna waxaan rajaynaynaa hawshaas waqti dhaqsaa oo kooban inay nagaga dhammaan doonto gobolkeenu aada buu in badan qayliyey in badan buu yidhi lacagta meexaana looga bedeli waayey miyaanan Soomaaliland ka mid ahayn waxaanu iyagana muwaadiniinta leenahay raac arigaabo mayay Soomaaliland waa tihiin muwaadiniintii dalka u dhashnay waa tihiin wax walbana waqti bay leeyihiin maanta waqtigeedii taagan yahay annana banka haddaan aan u diyaarnahay inaan idinka bedelo lacagta baana ilaahay mahadi arrintaasna waxaa ka mid tahay ballanqaadyadii uu ku ballanqaaday madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaay si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horreysay ee xukuumadda soomaaliland si cad ugu dhawaaqday in lacagta cadcadka shilinka soomaaliya laga bedelayo bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag waa cabdullaahi xasan darwiish telefishinka caalamiga ee royal tv erigabo gudoomiyaha gobolka Togdheerna waxa uu xariga ka jaray xarun waxbarasho oo laga hirgeliyey magaalada Burc iyadoona xaruntaasi loogu talagalay inay wax ku bartaan dhalinyarada warkaasi ay noo faafayay wariyaha Maxamed British gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Umar Xaaji Cabdullaahi Xamarji ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray maxadka kobcinta xirfadaha shaqeeyaha dhalinyarada kaas oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco munaasabad ballaaran oo loo sameeyay furitaanka maxadkan ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer qaar ka tirsan isdhowayaasha laamaha dowladda arday iyo waliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan ugu horeyn buu xafladaasi ka hadlay maamulaha maxadka kobcinta xirfadaha shaqeeyaha dhalinyarada ee gobolka Togdheer Iid Ismaaciil Cabdi wuxuuna faahfaahin ka bixiyay sababaha loo aasaasay dugsiga iyo weliba xirfadaha lagu baran doono wax maanta farxad weyn loo ah inaynu halkan ka furno maxad aan weli hore loogu arag macnihii madaqada ama dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah maxad aan ugu talagalnay inaan dhalinyarada jaamacadaha ka graduate gareysay islamarkaana iyo kuwa dhigtay kuwa secondary graduate gareeyaba iyo dhammaan shaqaalaha dowliga ah iyo kuwa private-ka ah inaan ku tababarno xirfadaha shaqo ruuxaantii waxaan qabaa maantan waa xirfadii qofku ku shaqo tagi lahaa basically-na waxa weeye waxaan ku tababaraynaa practical markaa loo leenahay waxa ay ardaydu tababar ku qaadan doonaan sidii ay xafiis ka shaqeynayaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Professor Cabdi Axmed Saciid isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha hay'adda bisha cas ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyay maxadkan iyo kobcinta xirfadaha shaqeeyaha dhalinyarta waxayna sheegeen in maxadkan ahaa mid muddo badan ay u baahnaayeen guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer waxaan ku ammaanayaa dhalinyarada keentay fikraddan in xirfad la baro dhalinyaradu ay ku taabagasho oo aqoontooda ku kabto ka wasaarad ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer ilaa iyo wasiirka marka la yidhaahdo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay dugsi ka mid ah dugsiyada dalka ka mid ah dugsiyada gobolkan ka jira Togdheer gudoomiyihii waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Umar Xaaji Cabdullaahi Xamarji wuxuuna sheegay in ka maamulana ay maxadkan ay soo dhaweynayaan isla markaasna ay heeri hoob ay la barbar istaagi doonaan waxay inta aad idin raaca waxay maanta halkan ku fureynayaan institute-kan iskuulkan cusub oo runtii aamid aad iyo aad loogu baahan yahay wax badan ka taray sida raggiiga hore sheegeen caawinayana dhammaan cid kasta oo u baahan in kaabis iyo inay ku korosato waayo aragnimo loo baahnaa ka dhiman xafiiska iyo administration office-ka oo dhan looga baahnaa inay ka caawiso aad iyo aad doon u soo dhaweynaa annaguna gobol ahaan in dhammaan shaqaalaha gobolka ay tababarada aan ka wada qayb qaadano oo wada tababaro wixii naga dhibay si loogu kordhiyana si kastaba haatee maxadka kobcinta xirfadaha shaqeeyaha dhalinyarta ayaa isagu ah maxad ku cusub guud ahaanba gobolka Togdheer waxaana wax badan ka tari doonaa maxadkan sidii guud ahaanba bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer ay wax badan uga ogaan lahaayeen qaababka kala duwan ee u shaqeeya laamaha dowladda iyo waliba xafiisyada hay'adaha caalamiga ah waa maxamed ibraahim xasan maxamed british telefishka caalamiga royal burco
shirweynihii qaran ee looga hadlayay arrimaha dastuurka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta dalka oo maalintii saddexaad ka sii soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka sida uu ku warramayo wariyaheena Awes Maxamuud Jilaco. Waxaa maalintii saddexaad galay shirka dib u heshiisiinta iyo yigsiga siyaasadda sanadda 2016 iyadoo madasha shirka uu ka furmayna ay ku soo xaadireen ergooyinka shirka ka qaybgalaya oo ay ka mid ahaayeen xilibaano, salaadiin, aqoonyahano dhinaca garsoorka, diblomaasiyiin fadhigoodu u yahay Muqdisho, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo shirka lagu casuumay. Qodobada shirka maanta looga hadlayo waxaa ka mid ah horumarinta nuqul ka mid ah dastuurka qabi qoraalka Soomaaliya, diyaarinta guddiga doorashooyinka madax bannaan iyo qaabka sharciyada asxaabta siyaasadda ee dalka, qaabka federaalka iyo qaybsiga kheyraadka dalka, baahinta siyaasadda iyo ka qaybgalka shirarka kala duwan ee ka dhacaya wadamada caalamka. Neil Wigan, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya oo khudbad horaanteed uu ku hadlayay afka Soomaaliya ka jeediyay madasha, ayaa waxa uu sheegay in wax lagu farxay ay tahay in uu hadal ka jeediyo shirweyne looga hadlayo sidii lagu heli lahaa wax dan ay ugu jirto shacabka Soomaaliyeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Of dialogue and consultation on the key political issues that face Somalia today, and we hope that this process can be continued and expanded throughout Somalia. Waxaan kaloo leeyahay waxaan jecelnahay maaragta howlaha siyaasadda oo isku haysto in maaragta laga doodo waa muhiim, waana soo dhaweynaynaa maaragta wadahadallada noocaana in la sii wado oo maaragta ilaa iyo laga meelgeliyo. Qaybaha dambe ee shirka ayaa looga dooday sida gobolada dalka Soomaaliya looga hirgelin karo maamul goboleed uu raali ka yahay dastuurka qabi qoraalka Soomaaliya iyo madaxda dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah ergooyinka shirka ka qaybgalaya oo arrintaasi ku kala aragti duwanaaday. Sidaba waxaan caloosha yaalla iska dhiga iska ilooba, waxaan ku leeyahay haddii dadkaa soo duulay oo meelahaas oo mashaakilka badnaa oo weli hadda gacanta ku gala waxay doonaan ay samaynayaan, ma halayn kartaa federaal aan qaadano? No way. Marka waxa weeye walaalayaalo, xagka aan rabno aan idinka baryaa dhegin, haddaad rabto Soomaali aad rabtiin inaad seef garaysaan, nabadgelya aad u samaysaan, walaal aan noqono. Maxaan ku noqonayna walaal? Maxamaali baan kuu noqonayaa ilaa abad? Maya. Madaxda dowladdu waa inaan imaana, xafiisyada dowladdu waa inaan imaana, meel kasto ma joogi intaan joogayga. Soomaaliyeed waxaan ka soo naqulay oo aan ka soo dhameystay waxa waaye, Soomaaliya waxay taagan tahay saabka haddaad constitutionka lixdankii bedeshiin waa arrinkaa naga tagay. Constitutionaad samaysateen annag kale keena samaysanayna, marka Soomaaliland garay ku leeyihiin taas. Haddii aad hadda ka qaybgeliso constitutionkan cusub oo la dhisaayo, hadday Soomaaliland ka qayb gasho, ahlan wasahlan. Waxay ku leeyihiin doorasho xildhibaannimadiina iga horeeyo oo kuleh LNC, kuleh kilinka shanaadna, kuleh kuna leh muxuu ahaan marka horta waxaan ku diidanahay saddex sano ama laba sano ma lagu gaari karaa xuquuqdii ma ii soo noqon kartaa? Midda labaad aan ku diidanahay waxa waaye u dhashay aniga. Aniga waxaan u dhashay marka la dhaho gobolada dhexewa laigama yaqaano, waxaan ku dhashay baydhabo oo laiga yaqaanaa, oo maanta haddaan codayo usan ka helaydin nin kale codka aan ka helo ninka hadda leh waa ku dhashay. Shirka hiigsiga siyaasadda 2016 ee ka socda Muqdisho ayaa ergooyinka ugu badan ee ka qaybgalaya waxay ahaayeen aqoonyahano dhalinyaro qurbajoog ah oo hami weyn ka leh siyaasadda dalka Soomaaliya, iyadoo muddada shirka maanta socday oo aan ku sugnaa aysan iiga muuqan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee caanka ku ahaa dowladihii ku meelgaarka ee dalka soo maray, waana tan keentay in qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka ay shirkan ka gadoodaan. Ururka Al-Islaax oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gudoomiye u doorteen Dr. Cali Baashe Cumar Roore, iyadoona ay sheegeen in Cali Baashe Cumar Roore uu ururkani hoggaamin doono muddada 5 sano ee soo socota. Warkaasi marka la haynoo faahfaahiyo wariyaheena Cabdulqaadir Cabdirasaaq Jijile. Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ururka Al-Islaax ayaa waxa ay ku dooranayeen gudoomiyaha cusub uu yeelanayo ururweynaha Al-Islaax
waxaana markala loo doortay gudoomiyaha ururka al-islaax dr cali baashe umar huraaye waxaana munaasabada doorashada ka soo qayb galay xubno ka tirsan ururka al-islaax iyagoona ka hadlay waxqabadka ururka iyo marxaladihii uu soo maray waxaana ugu horeyn munaasabadani ka hadlay dadkii ka soo qayb galay munaasabada doorashada maanta ay qabteen ururweynaha al-islaax nidaamka iyo hoggaanka islaax ururka islaax wuxuu leeyahay xeer iyo nidaam haga hawlihiisa kala duwan iyo nidaamka ururka wuxuu qeexayaa in hoggaanka ururka la doorto shantii sanaba mar haddaba waxay ku soo toostay marxaladan marxalad cusub ee ururku geli doono waa haddaba golaha shuuraha ee golaha dhexe ee ururka wuxuu xilli mar labaad u doortay shan sano oo cusub doctor cali baasha cumar rooraaye gudoomiyaha ururka shanta sano ee soo socda 2013 ilaa 2018 haddaba marxaladan cusub iyo hoggaanka cusub oo iyo maamulkiisa ku aadan shanta sano ee soo socda siduu xarakada iyo aragtida ay ka leedahay arrimaha adag ee dalka hor yaalla iyo dhammaan gobolka iyo caalamkaba una maleymaayo hadda inuu jiro ruux soomaali u arka in cadaalad ku jirto nambaro ruux soomaali loo qaybiyo oo forward fact la yidhaahdo inay dadka soomaaliyeed ay kulligood dhammaanba ogyihiin inay tahay nidaam aan sax ahayn waxaan rajaynaynaa in si dhaqsiya looga gudbo nidaamka qabiilku qaybsiga waa laga gudbay waa lagu dadaalay laga gudbay mataqaanaba kalaqatan gobollada qaar ka mid a ee soomaaliya ka mid a dadaal xoog badan ayaa socda soomaalida waxaan rajaynaynaa in laga gudbi doono insha allahu saddexaas ina loo arta ayaa rajaynaynaa sida oo kale gudoomiyaha ururka al-islaax doctor cali baashe cumar huraayo isna goobta ka hadlay ayaa wax uu soo hadal qaaday khilaaf u dhexeeyo xubno ka tirsan ururka al-islaax safkan hadda fadhiyaa halkan ila fadhiyaay waa raggii soo hogaaminayay ama ka mida golayaashiisii urur kalba meel u guuraaya oo kalba meel loo raraayana ma aha marka wuxuu u jiraa nidaamkiisii sidiisii buu u jiraa xarumihiisii iyo golayaashiisii sidii bay u jiraan xubnihiisa gobolladu sidii bay u jiraan koox ka tagtayna waxba u noqon maayo munaasabada doorashada ururka al-islaax ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli khilaafu ka dhex ogan yahay mas-uuliyiinta ururka al-islaax iyadoona munaasabado ay yeelanayaan xubno ka tirsan ururka al-islaax iyagoona dhalisan hanaanka uu ku shaqeeyo gudoomiyaha ururka al-islaax doctor cali cabduqaadir cabdirasaaq cabduqaadir jiijiile royal t v muqdisho wararka naga soo gaaraya magaalada boohode ee gobolka cayna waxay sheegayaan in halkaasi ay ka bilowdeen ololihii canshuur aruurinta haddaba warkaasi ay noo faahfaahiyay wariyaheena qadar cawil ismaaciil oo alaabay nooga soo warama gobolka cayn ololahani oo ganacsatada lagaga aruurinayay canshuurta dowladda hoose ayaa maanta si rasmiya uga bilowday magaalada buuhoodle iyadoo ololahan ay hormuud ka ahaayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada iyo xubnaha golaha deegaanka oo ay weheliyaan qaybaha bulshada sida cuqaasha iyo ururada bulshada mas-uuliyiinta golaha deegaanka oo warbaahinta kula hadlay bartamaha gasuuqa ganacsiga ee magaalada buuhoodle ayaa ka warbixiyey sida ay u bilowdeen ololahan canshuur ururinta iyo dareenka ay ku qaabileen bulshadu maxamuud faarax cali oo ah gudoomiyaha golaha deegaanka ayaa ka warbixiyey ololahan ay maanta sameeyeen waxaanu maanta ay taariikhdu tahay 4/9/2013 si rasmi u bilownay canshuurtii gobolka cayn magaalada buuhoodle waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo ku boorinaynaa dadka reer buuhoodle inay canshuurta bixiyaan taasoo ah mid lagu qabanayo nolosha asaasiga dhammaanteed waxaanu baaq u dirayaa dhammaan bulsho weynta reer buuhoodle meelay joogaanba dal iyo dabadba waxaanu baaq u dirayaa inay ogaadaan maanta inay bilaabatay waxqabadkii buuhoodle wasalaamu calaykum cabdiraxmaan maxamed axmed iyo saleebaan aadan cilmi oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka ayaa iyaguna ka warbixiyey dhankooda ololahan canshuur ururinta ah ee maanta ay bilaabeen si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo wadaniyadaba canshuurtii naloo siiyey qof kastaaba isagoo canshuurtiisii gacanta kuwadooyo noo keena marka dadka reer buuhoodle dal iyo dibadda waxaan u sheegaynaa marka ugu horeysa golaha deegaanku marka hore waa consul waa baarlamanka magaalada waa halkii ay dhiganayeen ay ugu talagelayeen horumarinteeda anagu haddaanna golaha deegaanka waxaan u ballan qaadayna waxaa meesha ay wateen inay ugu baxaan sida iyo meesha ugu baahin karan yihiin iyo halka u jilicsan yihiin ayna ku dhacdo gacan ammaan gacan ammaanana aan la diin qof kasta canshuurta waa sadaqada oo kale waxaa laga qaadayaa dadka wax haysta waxaa wax loogu qabanayaa bulsho weynta iyo dadka danyarta
waxaan aad iyo aad ugu codsanaynaa dadweynaha reer Buhoodle sida waxaan waan u mahadcelinaynaa marka hore. Qaar ka mid ah ururada bulshada oo isugu jira cuqaal haween iyo ganacsato ayaa si weyn u soo dhaweeyay ololaha cashuur ururinta ee magaalada Buhoodle. Aad baad u mahadsan tihiin. Annagu haddaan nahay qurba joogta waa soo dhaweynaa arrintan, waana ka qayb qaadanaynaa, waanad mahadsan tihiin. Waa dowladda hoose oo qaadaysa cashuurihii si aan wax u tarno. Waxaanu leenahay dadka maanta maxay inaga soo diyaar gabrooday dalkooda, dadka baayac mushtarka ah, maxay ahayday xoolo dhaqatada, dadka maxay ahayday dal kale how ciidina uma maqna ceello uma qoodna. Dhaqaalaha aanuusayna waxaanu u samaynaynaa inaan deegaankayga wax ugu qabanno oo aanaan cidna baahidayada aan anagu daboolanno, cidna aanaan baahidayada ula tegin. Wayna ku mahadsan yihiin madaxda deegaanku sida habsamida leh ay u shaqaynayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Buhoodle oo ah xarunta gobolka Cayn ayaa dhowaan loo doortay gole deegaan, kuwaasi oo xilligan bilaabay ololaha cashuur ururinta, waxaana mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ballan qaadeen inay waxqabad muuqda ka samayn doonaan lacagaha cashuurta laga qaado ee ganacsatada. Khadar Cawil Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Buhoodle. Magaalada Buhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa ka soconaya howlo biyogelin ah, iyadoona ay noqonayso markii ugu horreysay oo halkaasi laga bilaabo howlahaasi. warkaasi marka la inoo faahfaahiyo wariyeena Qadar Cawil Ismaaciil. Dow Faarax Xaaj Cabdi ayaa ka warbixiyay hawsha sida ay u socoto. Waxa ka horeeya waxa weeye wiiraan waxa weeye waa ilaa iyo 5 km meelahaas ay ku dhigtay. Jeexidda magaalada oo dhul kala gooniya waxa weeye oo dhulka caafimaadka goobaha caafimaadka iyo iskuulada iyo dadweynaha dhulka muhiimka dhul u qiyaasan waxa weeye wadadegisa ay degayaan jeexiddaas ay tegiso laguna rakabayo waxa weeye biyaha. Ceelkiina uu yahay kii labaad oo halkan dabadeenna waxa weeye hadda waxa weeye ka qodan, layskuna xidhayo beebabkana la dhigayo marka marba intii la qodo. Qodinkaasi waxa weeye waa 60 santi weeye oo hoosa. Waxaan alle wuxuu yeelayaa cidda ma jirto guryaha sayskooda ugu dheeri waxa weeye waa 50. Haddii uu gurigu xitaa dul maro ama wadooyinka waxa weeye waxa weeye dul maraan mas-uuliyadda waxa weeye 60 santi waxa weeye ma dhowa. Sidaas waxa weeye dadka qaar baa waxay moodayaan hadday biyo ka hooseeyaan inay mushkilad ku kicinayaan, wax mushkilada ma laha. Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ah maamulaha shirkadda jeexaysa dhulka lagu aasayo tuubooyinka biyaha soo qaadaya ayaa ka warbixiyay shaqada ay hayaan iyo inta ay socon doonto. Dhulku kala duwan yahay walaale, dhulku waxa weeye meel baa adag meel baa kilicsan, marka meesha adagna waxa weeye madalaqaas ku haysanayo insha allah ayn kumudayna. Meesha kilicsan ehe noo kilicsanna waa wayaro kilicsan tahay kulli waxaan idii sheegaya dee qalabkani waa qalabka loogu talagalay howlahaas, marka maadaama ay qalabka howlaha loogu talagalay oo dadku ha barteen wax waqti badan inay qaadanayso, laakiin muhiimaddu waa inay dhammaato. 10 cashaa ku dhamaato, 20 cashaa ku dhamaato, muhiimaddu waa inay dhamaato. 20 casho gudahoodu aynu Buhoodle biyo ku gaarsiinay oo 5 km dibadeeda ku keen, dee wax micnaha male, waxa weeye waa wax taariikhda iyo ummaduna ay isticmaali doonto insha allah. Cabdulqaadir Ismaaciil Jabaan oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa bulshada gobolka Cayn kula dardaarmay inay iskarab taagaan mashruuca biyogelinta ee magaalada Buhoodle, kaasoo uu sheegay inuu faa'iido badan ugu fadhiyo bulshada. Nimcada inoo timid halka imika biyaha magaalada lagu wado, dad kale matalan booska la marin maayo ama lay hormarin maayo waxay la mid tahay qof waxba cuni maayo layna daweyn maayo. Waxa uma baahni macnaha wixii nolosha ay ahayd aan ku noolaan lahaa bay la mid. Marka waxaan leeyahay in ha laga fiigaado oo maxay ahayd tooy dawa nimaha Ilaahay keenay. Barnaamijka biyogelinta ee hadda ka bilowday magaalada Buhoodle ayaa ah mid bulshadu aad ugu baahnaayeen, iyadoo sanad walba biyo la'aantu saameyn ku yeelato gobolka Cayn xilliga ay baraaguhu madhaan. Hase ahaatee arrinta biyogelinta ayaa wax weyn ka qaban doonta saameynta biyo la'aanta ee deegaanka ka dhacda. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buhoodle. Tartan kubadda cagta ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, iyadoona tartankaasi ay ka qayb galeen qaar ka mid ah dhalinyarada sportiga ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Warkaasi ay noo faahfaahiyo wariyeena Cabdulqaadir Carab. Tartankan isboorti ee u dhexeeyay laba kooxood oo ka dhisan degmada Dharkeenley oo lagu kala magacaabo GBC iyo RRBBO ayaa galinkii dambe ee shalay ka dhacay gudaha degmada Dharkeenley garoon ku yaala. ciyaartan oo ahayd mid xiiso gaar leh ayaa gabagabo u ahayd tartan isboorti ee soo bilowday bishii barakeysneed ee Ramadaan. Garoonka ayaa waxaa soo buux dhaafiyay shacabka degmada oo kala taageeray labada kooxood ee hardanka uu ka dhexeeyay, iyadoona daawashada ciyaarta sidoo kale ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha degmada Dharkeenley
RRBBO iyo GBC ciyaartii dhaxmartay oo ahayd mid adag ayaa dhamaan daqiiqadii ciyaarta loogu talagalay waxay ku dhameysteen ever iyo ever iyagoona markii dambe lagu kala bixiyay rigooro waxaana sidaasi guusha ay ku raacday kooxda magaceeda loo soo gaabsho RBBO ayna ku hanteen koobkii ay degmada Dharkiilay dhigtay markii ay soo gabagabowday ciyaarta waxa ugu horeeyay saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Dharkiilay macalin Cabdulle dhalinyarada halkan ka soo qayb gashay ka koobneeday 20 kooxood oo bishii Ramadaan tartanka halkan uga furmay waxaan markii hore ku salaamayaa salaanta islaanka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib waxaan dhammaan u mahadcelinayaa dadaalka ay sameeyeen dhalinyaradu bishii Ramadaan tartankii ka dhacayay degmada oo ay ku tartamayeen 20 kooxood ay ku tartamayeen maanta marka labada naadi oo finaalka u soo baxday haddee ayagana aad aan ugu sii mahadcelinayaa anoo kulligaba guud ahaan u mahadcelinayaa maxamed aadan qalaf shangole kabtankii ugu horeeyay ee xulka qaranka soomaaliya oo isna goobjoog ka ciyaartii dhacday ayaa saxaafadda uga warbixiyay muhiimadda ay leedahay sportiga ciyaar sharaf lay muujiyeen aadan ku farxayaa waxaan rajaynayaa anigu dhalinkeenay aad iyo aad inoo soo dhoweeyaan waxaan jecelnahay koox ka mid a jowhar inaan ku martiqaado Dharkiilay iyo koox jowhar ka mid a inaan mataan inaan jeclahay si dhalinyarada isu dhex gasho mar waxaan jeclahay haddana warka inaan badiya ma jecli orada adkaatay waxaan leeyahay mabruug orada kalena idinkana adaadadaasi waa rayo tartamo sidan oo kale ah ayaa kusoo gabagabowey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir iyagoona ay qayb ka yihiin barnaamij loogu magac daray isdhexgalka bulshada Cabdulqaadir Carab Royal TV Muqdisho wararka naga soo gaaraya magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ku dhibaateysan yahay aabba Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed Maxamuud Cabdi ka oo haleelay dab sida uu ku soo warramay wariyeen inaga soo warrama magaalada Jidda Maxamed Haaji 4 bisha Sanfur ama 11 Agoosto ee sanadkan aanu ku jirno ayaa waxay ahayd maalin ku madow Axmed Maxamuud Cabdi oo ku magac dheer Duube kadib markii uu ku soo gubtay benzin agtiisiilay kaasoo ku soo dhacay bir la alxamayay dab ka soo faniinay Axmed Duube waa aabba Soomaaliyeed oo degan magaalada Jidda waa laba haasle Axmed ayaa waxa uu dhalay 11 carruur oo isugu jira wiilal iyo gabdho Axmed Duube ayaa waxa dhib xoog leh ka soo gaaray gubashadaas uu gubtay Axmed Duube waxa la seexiyay cusbitaalka weyn ee loo yaqaan Al-Hayaat 3 maalmood ayaa waxa ku baxday 20,000 oo riyaal arintiisina wax waa ay ka qaban waayeen Axmed kadib waxa la seexiyay cusbitaalka weyn ee loo yaqaan Suleiman Faqi waxaana loo heystaa haatan 120,000 oo riyaal oo ay sheegeen haddaan laga shubin in daawooyinka laga joojinayo haddaba bahda TV-ga caalamiga ee Royal TV xafiiska Jidda ayaa waxa ay ku booqdeen cusbitaalka uu ku jiro Axmed Duube ee loo yaqaan Suleiman Faqi bal Axmed oo warbixin yar ma laga siin karto sinidaanta u bogatay alxamdulillah ayna waa baaq waxa uu islaam filana taagir meesha oo ka shaqeynaya dab benzin intu taabsiyey alxam alxamay alxamka marka bacd uu dhahay benzinka uu gaaro anagana meesha aan fadhiyay hal murna soo gaaro marka marka Axmed oo yani maxaad waabas umur Soomaaliyeed oo dab iyagu markas iskaalmeeyo isgarab qabta maxaad ka codsanaysaa bismillah raxmaan raxiim ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya dhib weyn baa igu dhacay gaada la sheegaya oo lasoo gudbiyey 120,000 oo la sheegaya aa la keenay waxaan ka codsanayaa ma arag maadaama nin oday baan ahaa oo haddaa qolahay dhaho asmar aan ka midka ahaa dadaalo fara badan ay uma sidayso shirkii dib u heshiisiinta in bigaadi door weyn masaxlaata ummadda Soomaaliyeed aan ka qabtay waxaan ka codsanayaa qosanidinta aad baa dhib hayahaya ma jecleen inaa dhibkan hadduu ku jiraan lahaa in idin soo gudbiyo balse daruuf baa igu kala jirtay haddii aad u baahsantiin waa idinka codsanaya waa allaah wali awoodin oo ilaah idin siiyey
أجري حسنات إله هذه كسي الدنيا آخر لو كل يبان إنسان جزاك الله خيركم جزاك الله خيركم هذا وحى أمد الصوماليات سن حريص للوقع عصنين أرنت أحمد دوبة سيدك دق وح الوقع قبته sababto ah dhaqaatiirta oo sheegay hadii aan lacagta si degdeg ah looga shubin in daawooyinka laga joojinayo Ahmed Buube mar labaad waxaan umada Soomaaliyeed ka codsanayna in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gargaaraan walaalkooda dhibaysan waan Soomaali meel kasta ay joogto kan noqdeen kuuna qaarada Afrika ama Aasiya ama Awrooba ama Latin America waan ku taalo waxaan ka codsanayna Ahmed si nolol sheego tarriirka uu qoran waxa laga rabaa 20,000 qofkii agtiis soo istaaga marka faashadan ku xiran laga furo unbaa dareemi kara dhibka axmed heysta waxaa muslimiintii soomaalida ka codsanaynaa in axmed ay soo kaalmeen garab soo siiyaan sidii horey ay ugu soo kaalmeeyeen dadkii isaga ku horreeyey matlabaadii masiixaadna ugu baaqaynaa mar kale in axmed si u dhaqsa badan loo soo kaalmeeyo sababtoo ah nafsadiisii baa halis ku jirta محمد حاج عمر تي في عالمي رول تي في اسمه تالت سلامة فقية مجال جدة وقتوية سوق الأربية وركي عالمك وأنا ديك جسوا قد بني استوديوها رويال تي في مجال هذا مقدسه أنا جوا عويل بكرة محمد انت صيو إنه جيد اللي هاي تاني انت أكو كل من مركل وركان وركي سحقة وحن ديك جت جينا أنا جيو انت إكلا قيب قادتي وركاني سداسيو أمان الله